جدد السهم برواقو أي وحي مانتا ديغ راشينا قارسين لح بقول أو قويس وكمد آه قويسسكا لا تباليسان أباراها كتشرا ديغان دا سلحلي يبالي متان ديغ راشينكا آه أي وحي كتميد هاي أدى لغوما قعبو داركتي أيد قدوميها جدد السهم برواقو أو كهد ليا ديغ داني أي مانتا سو قارسيين بلشدني يقويسسكا لا تباليسان أباراها أي وحاو يوري qaar kamid ah qoysaska maanta la soo gaarsiiyay deeqdan raashinka ayaa waxay noo sheegeen in ay ka soo hayaameen deegaanka aad u fog waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan ka imid qoshay ay waxaan soo socday lix habeen iyo lix maalmo ay ayaan soo socday magaalada qoshay ilaano aan ka baray ay halka deegaanka halkaan aan soo gaarno waan ka xoolin way naga dhintay ay ilaahay baan baray een kooran maanta waxa la soo gaarsiiyay deeq kala duwan een kooran sawirka si fiican baan u aragnaa si wanaagsan baan u aragnaa ilaahay mahadii arsaaqad wanaagsan baan la siiyay ilaahay baan noo soo diray alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baan mahadinayna ay halkee lama hadeen harf shaqad ay ka soo gurtay laba u dhimay bariisade kaafuma ama maxan ay waxaan ka soo guurnay bacdeen 10 labada iyo ay ah ka ay ay ka soo gurtay een duruxi hagaag soo gurtay watan tabo isee maxamed ay hagaag soo gurtay bal darays ba mahadsantiin marka roox la idinku hadal qardayqaan seen mahadban idinka ilaahay buu ku naqan ay boqol fi soo gash suunad sima noosay soo ay oo khair ka ilaahay kooran dadka waxa lagu soo guuray gaabare meel kasta dhoqo sheelka dhaba loo ogeeyay dadka soo dhaweeyeen hawl soo dhaweeyeen ay iyo baad waxa lagu soo dhaweeyay marka hore ay wala laacay laakiin waxa laga mariyay waxa ku markii dambe Rabbi Ilaahay qadana baraagiba noogu shubay wato kuno abaar xul weyn yihiin waan soo dhawna waxba kama nahay deegaanadani ayaa waxaa ka jira abaar xoogan iyadoo indhahaagu ay qabanayaan baqtiga xoolaha maxamed miriqa shubhada caalamiga ay toogeeray